waxaan la leeyahay hambal iyo reer Soomaaliland dhammaantiin mar kasto ay joogtaan waa in salaam haya salaam kadib waa madaxweynaha Facebook oo hawada idin soo marinahaya hambal iyo guud oo ku socota reer Soomaaliland walaalayaal ka digtoonaada ma aragtay shirqoolada ay magaalada hayaan kooxda qeyra Jabaan ee Facebook-ga uga ololeysa ma aragtay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo oo ma aragtay ku siray reer Koonfurta oo socon waayey ma aragtay wajaraadi labaad ee lala rabo reer Soomaaliland waa ka badbaadeen ayaan idin leeyahay. Heestan ilaalis dhegeysta qoto qoto. Barnaamijku waa soo socdaa waana idin soo gudbinhayaa haddii ilaah yiraa ma aragtay barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay kooxda reer qeyra Jabaan dahr cala suumiya dabac sarmiya ya wafaa la isku wasan lafya ma daahir calasu war intiba farmaajo u cadaysayaan dhahayaa oo daahir calasu u tun weyn yahay dabcasar ku xiro ma milyuun ku jirto ma aragtay wixiiba farmaajo u ololeeyey siday u dhan yihiin oo 4 sano u balooranahay ayaa wadan iskugu tagaya habeen horeo dhan waxay maaragtay xayeysiinayaan wadani baa badiyey oo maaragtay ku badiyey safar cala shamaal ayaa kulmiyo lagu diray lahaayeen ya hadda cawadana maxaa meesha ka dhaca xalay bilaay war waa lagu shubtayey muuse biixi baa codkii xabayey qararay bilaabeen war soomaaliland waxaasa dhegeysanina waxaa tiin horta dad tashaday ma hedin sida rekoofkan oo kale la siri karo oo maaragtay farmaajo wax matare lagu soo siraya ninka xayeysiiska ay ku sameeyeen farmaajo ilaahay xamar muxuu ka qabtay qarax uu weynaa adduun abad inta xamar la joogay dha 400 people hal mar ku dhimatay xayeysiiskaas yaa sameeyey daahir cala suuga sameeyey waxaa sameeyey dab casara sameeyey maamul war kooxdan facebook ka qaylisa dhammaantood say u dhan yihiin intaba la yaqaano magacale maarata oo uga caansan facebook dhammaantood maarata waxay sheergareeyeen ama ay dad ka dhaadhiceen farmaajo inuu nin wadani yahay oo wadani wadani dhalay uu yahay laakiin maanta maxaa meesha ku soo baxay fadlan hala sheergareey barnaamijka sheekada waa noo soo socotaa 1-2 ma joogto qootqoot madaxweyne qootqootada lagu keeni lahaa waa fashil meel leh reer Soomaaliland fashil aan caadi ahayn ku dhacay ha fashil aan caadi ahayn ayaa ku dhacay la yiri maaragtay madaxweynihi qootqootada lagu keeni lahaa qootqoot socon weeyay qootqoot waa socon weeyeen kulaya fadlan hala sheer gareen in leeyahay hala sheer gareeyo fadlan fadlan maarata caawa waxaan ka shireynaan leenaya reer Soomaaliland ma aha sida magaalada Muqdisho oo kale oo maaragta nin yaroo raqiisa oo maaragta cinteen lagu soo siraayo farmaajo oo kaleya laga dhaadhicinaya inuu wadan yahay socon waaye war walaalayaalo aniga waa idin digaa reer Soomaaliland saa u dhantihiin waxaan leeyahay iska ilaaliya wajaraada idinku socota iyo maaragta waxaa idinku soo socda aniga waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in laga guuleystay mudane Xasan Sheekh haddii aan lagu guuleysto lahayn Xasan Sheekh oo maanta farmaajo ceebtiisa adduunka dhan uuna arki lahayn waxay ku andacoo lahayn reer qeyra Jabaan iyo daahir cala suw iyo dab casar iyo intuu facebook soo gashoo dhan doorashadii Xasan Sheekh inuu ku shubtay beentaasay iska dhaadhici lahaayeen wallaahi billaahi Xasan Sheekh ayadoon laga badin xataa oo dhahay waa isdhiibay waana taageersanahay walaalkay maxamed cabdulaahi farmaajo soo dhowow waa kugu wareejiyey yiri guusha iyo sharafta iyo kartida uu kula wareejiyey ummadda adduunka dhan arkay waxaana la dhahay waxaan noqotay ninka Afrika ugu horreeyey oo u hambalay me is the me I am ya madaxweynaha Facebook ya nin mudulood ah ninka ugu horreeyey oo hambalyeey Aadan Cabdul Cismaan ya Aadan Cabdul Cismaan ayuu ahaa ninka ugu horreeyey oo si sharaf iyo karaamada ku dhiibay oo yiraa hoo walaalkay maadaama aad iga badisay sharaf iyo Soomaalinimo iyo gobonimo laakiin reer qeyra Jabaan ma yaqaaniin
maxamed cabdulaahi farmaaj haddii laga badi lahaa wallaahi bilaa hambalyees iska dhaafe adduunyada wuxuu ka dhaadhici lahaa in looga shubtay, in laga maaragtay laga hiiliyey, in codka beenbeen looga qaatay, in maaragtay lagu danaystay, waxaas ayna waxba ka jirin. wallaahi bilaah daacad waay waa sheegi lahay. waxa ay hadda caawa reer wadani ay ku dhaqmayaan ayuu ku dhaqmi lahaa maxamed cabdulaahi farmaajo. waa isleeyihiin, waa isku fir, waa isku sinji, waa isku taageerayaal. war waxaan leeyahay dadka taageerayaasha dadka taageero wadani iyo dadka taageeri jira maxamed cabdulaahi farmaajo waa nafta same music waaya. wallaahi bilaah haddii laga badi lahaay daahir calasow wuxuu u dabaaldegi lahay oo maarata hubka usoo gura lahay habargeeri oo dhan ay dhihi lahayd meesha waa lagu shubtay, waana la dhacay, boo waa meesha ka dhacay, waa ku shubtay ninka la yidhaha xasan xasan sheekh codka booba ku keensaday meeshaas dagaal sokeeyey oo waxaa ka dhici lahay beesha habargeder iyo mudulood ayaa, laakiin ma dhicin ilaahay amarkiis. oo ninkii xasan sheekh ahaa waa iska tegey, waana iska diiday, ee maaragtay ilaahay amarkiis waa laga badiyey. haddii aan laga badi lahayn oo maaragtay aan xas farmaajo aan laga badi lahayn waxaa isku dhici lahay habargederi abgaala isku dhici lahay. wallaahi bilaah inaana been ahayn, habargeder oo dhan waxay wadatay farmaajay wateen. waa kan maanta meel xun kala dhacay oo habargeder dhulka la galay oo cabaadkeeda uu yahay car ninka habargeder maanta soo istaaga oo idhaha waa beenta aan arko ya daahir calasow waa lambarko u ahay ninka godka ku shubay habargeder oo duugay daahir calasow waay ya war habargeder ka tashada. marka maanta waxaa guul iyo gobnimo ah in maaragtay reer somaliland ay aakhirada ay ku socdeen ay ka badbaadeen oo maaragtay ay kulmay doorteen weli iyadoo aan doorashay aan soo bixin oo aan waxba la cadeyn oo aan maaragtay la ogeyn in maaragtay kulmihii uu badiyey iyo in laga badiyey ayay haddana weliba sii cabaadayaan ya ay weliba sii ooyayaan reer kulmihii ay leeyihiin ee maaragtay waa lagu shubtay iyo waa lanala dhacay iyo bililiqa meesha ka dhacday iyo maaragtay cadaalad daraa jirta iyo marka waxaan leeyahay horta lamaba gaarin goor ay cabaadiin oo lamaba soo saarin maaragtay lamana soo saarin maaragtay wixii maaragtay doorashadii natiijadii sooma bixin guddiga doorashada weli ma hadal, wax hadlay ma jiraan, waa sii akhristeen. markay ogaadeen inay aakhiro ku socdaan oo laga badiyey ayay waxay bilaabeen inay dhahaan maaragtay waa lagu shubtay iyo maaragtay doorashada waa lagu shubtay, cadaalad ma ahayn, dhab ma ahayn. war hadda maanta hadda waxaan hubaa oo aan sida wadkay u hubaa muuse biixi haddii maaragtay asaga ay ku xumaa lahay ee ku foorari lahay oo laga badi lahay inuu dhihi lahay walaalkay ee soo dhawow waa kuu hambaliyey, waa kuu dhiibay, maaragtay adaa mudan kusoo fadhiiso. laakiin maya wadani laga yaabo, lagama yaabo inay maaragtay ay nastaan oo ay fariistaan ee dhahaan waana laga badiyey, inay qirtaan lagama yaabo, neba lagama yaabo, la-annao asirkooda iyo firkooda iyo wax taageerayaaba saan aba dimuqraadiyad ma yaqaaniin, noloshana wax kama yaqaaniin, mana maaragtay cadaaladana ma yaqaaniin. waxay yaqaaniin xoog iyo xayeysiis iyo waxaan jira inay dadka ka dhaadhiciyaan. wallaahi oo billaahi oo talalaahi aan ku dhaartee daahir calasow haddii habeenkaas laga badi lahay farmaajo soo u baroona farmaajo habadaya farmaajo bari habargeday waa ogtihiin, waan u jeediin daahir calasow inuu godka idinku riday oo idin duugay, maantana somalilanu duugi lahay. markaasu wuxuu usoo oo u alaalaasaa weli walaalkay daahir calasow. waxaan ku leeyahay somalilan ka deg ya ka fariisan ku leeyahay kulmiya adoo maaragtay daba shableynaya aniga nimankan somalilan qaraad weyn ay yaqaan aniga waxay leeyihin qaraad weyn kii qaraad weyntiia ka hadlaa ya ha ii aqoonsanaadaan, laakiin walaalahay aniga waxaan ku taageersanay nolosha ay gaarayaan iyo horumarka ay u socdaan iyo jidka ay hiigsanayaan maxaan siinay ayagoo maaragtay na raba oo soomaalinimada ay dhab ka tahay oo daacad ay ka tahay noo keeneen ay yidhaheen waa ka calanka soomaaliya anagaa idin keen war calankan buluuga aan haysano maanta somalilana laga soo qaaday markaasaa xamar la geeyey. maxaan ugu bedelnay xasuuq iyo inaan gumaadno iyo inaan dhahno la isaaq ma geeyo guryahooda ku qabs, gaarigooda ku qabs, laangurusigooda ku qabs, wardaarooda maxaa isaaq u geysateen, maxaa u samayseen, maxaa siiseen ya nimanka dhamaayo wadaninimada iyo war somalilan wax ka soomaali jecel ka muwaad ka dad jecel ma jiro, laakiin maxaa ugu bedesheen ur iyo shiira ugu bedesheen ya maantana godkii rabteen inaad ku celisiin wadani huraale huraale hur karin waa ku salaamaa walaashay aada iyo aadan kuu salaamaa maaragtay aniga runtan ka hadlaa runta wallaahi aan ku dhaartay farmaajo in uusan hambalyeeyeen maaragtay haddii xasan sheekh uu guuleysa lahaa wuxuu dhihi lahaa waa laga shubtay maaragtay beenbeenaa lagu sameeyey codka waa la qiyaameeyey lacaguu bixiyey farmaajow farmaajow wallaahi billaah
hoostaada kasoo shiiraysa inaad warkaas aad dhihi rabto. Laakiin alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi ayaan leeyahay in xasan sheekh laga beriyey. Alxamdu lilaahi ayaan leeyahay caaw in xasan sheekh laga beriyey, lannahu ceebtaada soo baxday, waxtarnimo la-aantaada soo baxday, waxaa soo baxay karaamad darradaada soo baxay, waxaa soo baxday waxaa tahay oo dhan soo baxday. waxaana meesha ka cad in aada sida geesimada leh oo xasan sheekh uu ugu hambalyeeyey uu kugu hambalyeyey inaad u hambalyeyseen warwadaniyow, haddii raganimo kugu jirto, haddii damiir kugu jiro, haddii soomaalinimo kugu soomaalilaannimo ay kugu jirto. ya soomaalilaanan la ilan soomaalinimo maahe car. qadka xoogaa igu khafiifa oo igu adag marka walaalayaal halay sheer galee fadlan. qadaad weyn idheh, ya waa kuu ogolahay. qadaad weyn inaa idhaahdiin, wallaahi bilaa adinkoo qadaad weyn idhaha ayaan weliba idin taageeraa. lannahu waxaa idin ku taageeraa horumarka iyo jidka aad ku socotiin ayaa idin ku taageeraa. dad soomaaliyeed oo dhiigga soomaaliyeed oo ku jiraatihiin shalayto, maaragtay si xunaa laydinla dhaqmay oo maaragtay dhaqan xun ayaa laydinkula dhaqmay, maanta maya. daahir cala soo walaalow, fadlan farmaajaa nagu sirtay, habargidiroo dhan godkaa ku riday, khayaamaha adaa u diray habargidir. dadkaad lahayd no more abgaalkii, abgaalki waa kuwaas maanta waa iska dhaqan yihiin, farmaajay la dhaanteeyaayaan ayaga nimankaas niman cambuulo cun iskaga jooga waay. xukun inay qabtaan iyo waxaas kale ma jeclo, in la xukumay inaan la xukumo waa iskugu mid. laakiin shaleh xasan sheekh ninka u hiilinayay habargidiray ahayd, ninka oo xilka u dhiibay habargidiray ahayd, ninka kuraasta ku wada fadhiyay oo maanta xilka laga wada tirinaayo habargidir waay. war maanta beerihi aa ku badbaadi laadeen, beerihi aa ku badbaadi laadeen. war daahir calasow, ilaa hadda ma xishootid, nin xushooda ma tihid, reerkaagiyaa god ku rida habar gidira aakhiro u dirtay. wallaahi bilaahi aakhiro ay kasoo heesayaan, ya aakhiro ay kasoo hees. aniga waa iska dhaantay karaa, aniga nin abgaal cismaana ah waa iska dhaantay karaa, ya ciyaaraan iska tuma karaa, aniga muxogeygan iska cunaa, gabar cadna ma rabo, baabuur cadna ma rabo, dameerkayga igu filan. ya habar gidiray maanta waxaa ka dheefteenaya, ya farmaajo adinkaa keenay, ya shalay daahir calaso, war habar gidiray haddaad dad tihiin, daahir calasow geed kusoo xira, ya soo xirxira asiga dhanba. ninka xasan sheekh dadka ku diray ee idinka hor keenay oo uma dabka idinku shiday daahir calasowa, oo haddeertaana weli maaragtay u ololeyahay inuu maaragtay somalilan uu dumiyo. war daahir calasowa somalilan ka leexo, faraha ka qaad. haddii aan dad walaalaal nahay oo aan qaraaban nahay oo aan wax yar ay kugu dambeeyaan, shalayto waxaa tiri waa ka toobad keenay, waa lay sexray, farmaajaa isexray, war maanta yaa ku sexray, maanta tudhiyaa ku saaray. habeen hore warqad weyn oo beenbeen inta soo qaata dhahaysa maaragtay alaheed niyo maaragtay wadani baa badiyay, wadani baa war wadaniga aad taageeraysa yuu yahay mataqaana wuu aar isda wadani, war waa faqashoo dhanaa ku jirto. wallaahi billaahi ana wax kale kuma nicin wadani, wadani waxaan ku nacay inta daarood ahayd oo dhan aa isku bahaysatay, inta farmaajo taageersaneed oo dhan aa isku bahaysatay, dholbahanta dhe maaragtay war waxoo dhan isku soo duuduub, ya waa intii dadka gumay jirtay oo maaragtay dhaqaalihii ummadda soomaaliyeed cunay ayaa isku baysatay intaa lagaaga dhow. daahir calaso hunguri maa ku haya, hunguri maa ku geeya wadani u taageeraya, ilaan wadani dad noogama maqnee, wax nooga maqanhayin ya dadka shalayta ku warniyow ahalkaagiiyaa galaal kasoo qaylinaya oo magaalada muqdisho gumaysa ku jiro, god ku jiraya oo aakhiro loo wada diray. wallaahi bilaahi habargidir waa xirantahan ku rajaala ku aruursanta, beeriyaa loogu tegay oo lagu soo gumaaday, cabaadkaagaa yeera. yaa u keenay, yaa gumeeyey habargidir maantay, yaa gumeeyey habargidir, adaa gumeysay. somalilan is not muqdisho, somalilan reer xamar ma aha, mana sir maayaan, somalilan habargidir ma aha. wallaahi bilaahi inayna sirmayn, aynu ku sirmayn maaragtay dab shidan oo maaragtay korka laga soo daboolay oo anaga sidaa farmaajo noogu soo sirtay oo kale. wallaahi bilaahi inayna sirmayn somalilan, fiifaan leeyahay dagaalka iska joojiya. aniga wallaahi bilaahi somalilan kalama jecli, hadday garxajis ahaa lahayd iyo hadday habar awar ahaa lahayd, aniga somalilan way isoo koriyeen, way isoo koriyeen aan leeyahay. macnaha waalidkaygii dambe waa somalilan. markii qaxo dhacay 1994 dhibaatada ee soomaali ee ka dhacday, dad somalilan ayaa i badbaadiyey oo i nooleeyey oo wax itaray. ya aniga kalama jecli inay awal habar awal noqoto iyo inay maaragtay garxajis ay noqoto, waa isku kaymid. laakiin dadka maanta wadani taageersan waxay u badan yihiin dadkii somalilan nacaybka qabay, waa dadkii somalilan necbaay ayaa taageersan, say u dhan yihiin wixiiba somalilan necbaay. sababta ay u taageerayaan ii sheega, sababta ay u taageerayaan maanta wadani waa maxay? ya waa guulaysateena in leeyahay
waxaan leeyahay reer Soomaaliland gurigiina ha isku gubanina, dhulkiina ha isku gubanina. Maanta waxaan maqlayay inay bur dagaal ka socdo oo maaragtay xabad la isku ridayo oo maaragtay reer wadani ay leeyihiin maaragtay annagana lagama badinayo. War natiijo bin sooma bixin, goorma isku xaaraysa xaar weynaya. War walaalkaas rabta u qiro, waxaa u qirtaa walaalka inuu lagaa badi cawdaya. Caawa walaalka waaye, ninka waa walaalka, waa walaalka. Maanta daa badale adigu waa kuu qiran lahay, laakiin karaamo darradaada xisbiga wadani oo berito sharaf iyo karaamo kama lihid. Soomaaliland inaad ka tartantid oo doorashada aada soo baxday ma rabtid, ya berito inaad kasoo qayb gashid ma rabtid, doorashada inaad kusoo biirtid ma rabtid. Waxaan ilay ya home ya war waxaan leeyahay Soomaaliland inay tasho wallaahi billaahi. Maanta xabada isku rido iyo dagaal bilowdo, war Al-Shabaabna hadda inuu soo dhuumee haddaan qaraac bilowdin. Ya waxaan la hadlaa nimanka garxajisana la hadlaa, garxajis ay u badan yihiin, waa haddeertaan iswaalahay oo maaragtay habar yoonis leh. Waxaan leeyahay raaca ya geesinimo muujiya, wadna muujiya, berrito waa laydin dooranaya, adinka maaragtay laydin dooranaya. Marka iska ogolaada, aniga hadda ma aqaan kulmiyamaa badi mase wadaniyaa badan ma aqaan, laakiin meesha waxaan u wajeedaa xisbigii wadani inay iyaga baroor iyo ooyin ay bilaabaan ay leeyihiin waa lagu shubtay, muuse biixiyaa la xaday, waxaas wax ka jira lama arko, waxaan waxba ka jirinaa ku mashquulaysiin iyo wax aan jirinba. Ya marka waxaan leeyahay walaalayaal, stop stop line ya beenta aad sheegaysiin iyo barbaandada aad wadiin iyo facebook waxa laga fidinaa, dab casara caawa ooyahay oo dhaha arwadani baa laga seel looga badi. Dab casar muxuu u ooyaa, sababta u ooyahay waa maxay? Ya lugooyo oo la rabo Soomaaliland, wallaahi billahi anigu Soomaaliland niyadda iga taal, laabta iga taal, horumaraan la rabaa. Shalayta markii la yidhi doorasho waxaa ka dhacaysa adduunyada aan ka dhex, waa u dabaaldegay. Sababta aan u dabaaldegayna waxaa waaye waa cad aniga iga mida. Dad Soomaaliyeed waa hadday horumaraan waa dad aan ku faarin karo, aan dhihi karo waxaa hormaray waddan Soomaaliyeed ee leedahay dad Soomaali ee leedahay horay u socdeen dimuqraadiyadda adduunka ka jirta ay maaragtay qayb ka yihiin noloshooday qabsadeen, waa dad aan ku faanahay berito. Aniga ha icaayaan qadaad weyn idha, jeego weyn idha, san weyn idha, eela idha, waxaa rabto isoo dheh, laakiin waan kuu faanaa, aan aftaqriyu ya waa ku faanaya Soomaaliland, waa dadka aan ku faanaa ay tahay faa'iza amiir huurey kulaa ya dadka aan ku faano ayaa tihiin mar walbana aan rabo inaan ku faano. Waxaa noqotiin hormuudka ummadda Soomaaliyeed ee fiirsanayso dhaafa weliba ummadda Soomaaliyeed, Afrika oo dhan hormuudka ay fiirsanayso. Caawa nimanka ka wada burco maaragtay rabshada ka wada ama dhalinyarada yaryar dagaal ka wada, hooyooyinkood iyo aabayaashood ha soo qabtaan, ilmo adeerada ha soo qabtaan, ahalkooda ha soo qabtaan, si aan u dhicin rabsho ka dhalata Soomaaliland. Nin walba cunugaaga soo cisho, walaalkaa soo cisho, qaraabada soo cisho, waa in lagu kala baxaa maxkamad, lagu kala baxaa cadaaladda, lagu kala baxaa la tagaa. Haddii aad wax tabanaysiin waxa maaragtay ay sheegeen maaragtay nimankii ka hadlayay arrimaha maaragtay doorashada, waxay sheegeen in ay maaragtay wax kastoo cabasho ah oo lasoo gudbiyo ay maaragtay ay dhageysan doonaan. Haddii aad dacwo qabtiin guriga guddiga doorashada u taga, maxaaba ilmaha yariiro meelaha mudaaharaada waryaan lan kusoo dhex dhuuman, waxaa idinku soo dhex dhuumaya cadowgiina, waa dadka cadow idinku ahay waaye oo adinka idinku dhex jiray oo rabo inay idinka faa'iidaystaan oo maaragtay isku kiin diraan, isku kiin dulmiyaan. Marka walaalayaalo ka digtoonaada ee maaragtay inay ku dhacdiin godka ee ku dhacday reer Koonfurt Soomaaliya, ha iska ilaaliya. Anaga aakhiro ku jirno, adinkana aakhiro ha u dhaadhicinina, ha taginina aakhiro. Anaga waa dad maaragtay dhunsan oo aakhiro ku jiro oo aan soo jeedin ayaanahay, oo maaragtay god hoose kasii hadlay. Marka waxaan leeyahay hana soo daba kicinina marka noloshiina qabsada, horumarkiina qabsada, socdaan leeyahay hore u tilaabsada, gadaalna ha usoo noqonina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. War aniga jareer idhihi lahedaa, jinujaan idhihi lahedaa, jilcow idhihi lahedaa, aniga saas ayaan ku taageersanay Soomaaliland mar walbana waan u hambalyeynaa. Hadii ilaah yiraa qofka raba inuu ka hadlana waa soo dhaweyna. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya
qadka xogaa iyo ha soo dhawow adeer soo dhawow soo dhawow waxa ma shaqada ugu dhacday السلام عليكم welcome ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته welcome يا صاحبي ورن هاد بعض ما هتسنت هاي وجه ورونا كسم بعد شيء جي ساي بل يورن حقيقة كنا شيء مركب هري. ورقر ور أدر روح نكون ولا هاي ودنا إلى نور ويا نكون ولا هاي سو دوو ويلكم أنا هنا هدي لاي غدر أيو وح أن هدي لاي غدر أيو وحنا غير سومالي لان هذا الكلام هل كاسان كم مغلي قد بعض ما هتسن تهاي دي دت كبد قبة إيه سيدا في عن وحو إيه يا سيدا دا سكري وحو أركان دت كأن سيدا في عن إيه وانا جحق ذو حكي إيه يعني ناس سكري وحو أركان وانا تكون ما هتسن تهاي سيدا آدو هذا اللي يصير ورحة بدن لي واضح مركا أنا والله هو حان جعل هاي سومالي وأود عيننا سوماليا وأود عيننا إن إله الرحمن كاهي و maxaan ku dhahdaa in nabadgelyo siiyo horumar siiyo ay ku soo noqdaan saaxadda bani aadamnimada aad baan ugu ducaynaynaa waana la jecelahay wax kasta oo ku dhacaya waana damqayaan dee dadka maxaan ku dhahdaa iskada dad soomaalinimada iyo afka soomaaliga la wada yahay dee dadka islaamka ah marka ay wax ku dhacaan baa laga wada naxaya falastiin oo ayna wax u wadaagin haddii waxa ku dhacaya waynu ka wada naxaynaa dadka dal kasta oo islaama marka qof waliba in buu ku jira inta aynu isu jirnaa waa in maxaan ku idhaahdaa ee bini aadam fara badan aynu isaga dhownahay dad fara badan oo aragtidaadaas oo kala qaba loo baahan yahay oo u arka sidaad wax u aragto maxaan ku idhaahday wax u sheegaya yaa aada loogu baahan yahay labada dhinacba waanad ku mahadsantahay maana dadka aragtida fiican badanaa fiiri soomaalida waxay ku baceen ay ku halaabeen aragti fiican ma qaataan waxay qaataan maxaa la jecel yahay dadku maxay jecel yihiin ya dadku waxay jecel yihiin haddii maaragtay inay dabka ay ku daataan ay jecel yihiin waa u sheegayaan nimanka maaragtay ee youtubeda ama facebookyada soo gala ayaa waxay jecel yihiin siday dadku hilaayeen ama population ay ku samaysan lahaayeen laakiin ana waxaas danteyda ma aha laba qof ay fiirsato hal qof ay fiirsato laakiin maxaan oo dan aan ka hadlayno dadkas maxaa u danay sax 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 wallaahi wallaahi waa hadal aada u qiimo badan adiga oo norway jooga oo aanad dee marka hore waxaa islahaa hargeysa iyo dhulkuu joogaayo haddii ilaahay qadaraya adi doonto waxaaba ka yeersiinaysa cabsi iyo waxaa marka haddaad norway joogto oo aad sidan u hadlayso maskaxdaada oo saliiman hadlaysaa waanan kuugu mahad celinaya aad iyo aad baanad u mahadsan tahay aniga haddii aan amar joogana sida fiiri magaalada muqdisho haddii aan dhex taagana ana saan u hadlaa nin cabsanaya oo wax cid ka cabsanaya reer ka cabsanaya maahi ya qof baqlin ay ku jirto wallaahi igu bilaahiya xamaran tagaa sidaana uga soo hadlaa naaw saan u hadlaa uga hadlaa inaan isbedelayna wallaahi leanno dadku runtay u baahan yihiin looma baahno qayro jaban in layska qayroodo oo maaragtay dagaalka seven seven oo kale soomaaliya dhaqaalaha uga burburay ragga uga burburay ciidamada uga burburay odayga maxamed siyaad barona la gooyey oo kale la gooyey dadka ku hogaamiyey oo kale ma rabno inay mar dambe ay dhacdo maaragtay anaga hadda kolley koonfurta dabay ku dhaceen nin farmaajo la yidhaha la doortay meela u socda ilaa hadda waa la garan la'yahay marka waxaan leenahay somalilan ilaahay ka badbaadiyo rabshadaha iyo maaragtay dhibaatada insha allah meel kasta dhammaan dadka afka soomaaliga ku hadla ilaahay masiibada ku habsatay ha ka kor qaado meel kasta ay joogaanba soomaali waxaa ku dhacday way tabaaq meel walba ku dhacday somalilan unbaaba loogu qaatay iyo puntland baaba u malaynaya labadaasaaba loogu qaato dadki khadka kugu adag miya haye waa ku salaamaya haye haye jazakallahu khayr aad baan ku salaamaya okay way qayb qaato qof haddii ama u helo awood marka waxa way hay okay wa maasant ay way hay dhamaantii waa salaamantiin reer soomaaliyaan hambalyaan halkan wiil oo soo galo bye bye, mع السلامة.